madaxweynaha dowladda federaalk ee soomaaliya xasan sheekh maxamuud oo waraysi gaar aha siinayay telefishinka caalamiga al-jazeira ayaa sheegay in dowladda itoobiya aysan kaliya dooneynin biyaha soomaaliya ee sifada sharci darada ah heshiiska kula gaartay somalilan kowdii januari ee sanadkan balse itoobiya ay sidoo kale ka wada gudaha dalka soomaaliya qalqalgelin amni iyo sidoo kale hub sharci daro ah oo ay soo gelisay gudaha dalka soomaaliya madaxweynaha ayaa sidoo kale sheegay in dowladda itoobiya ay imankaba la wareegtay qaar ka mid ah goromada diyoradeed ee ku yaalla gobolka gedo iyada oo soomaalida u sheegay sa buu yidhi in masar ay duulaan ku tahay gudaha soomaaliya waxa uu tilmaamay inaanay marnaba dowladda federaalk soomaaliya wax wada hadal ah dowladda etoobiya kala geli doonin arrinta heshiiska <dule> sharci <-zschä> darrada ee badda oo ay la gaartay <-Staking> somalilan ilaaiyo etoobiya ay ka laabato damaceeda guracanetoobiya ma sheeganayso oo kaliya arinta is afgaradka somalilan muddo dheer ayay faragelin ku haysay arrimaha gudaha dalka soomaaliya waxaana markii aan heshiiska difaaca la galnay masar ay bilowday inay hub ay siiso maamulada qaar iyo qabaa'il ka dega xuduudda soomaaliya iyo etoobiya <imitra> ay wadaagaan wuxuuna hubkaasi etiobiya ka yimid uu usoo galay dalka soomaaliya sifo sharci dara a qaybo ka mid ah koonfurta dalka soomaaliya waxay etoobiya ay la wareegtay garoomada diyaaradaha ee ku yaalla gobolka gedo iyadoo ay u sheegayso shacabka soomaaliyeed ee deggan goboladaasi masar ciidamadeeda inay u imaan doonaan soomaaliya inay dalka ay qabsadaan ma ahan sidaasi etoobiya iyada ayaa dalka colaad ka horinaysaa oo rabta inay markaasi etoobiya ay sii joogto gudaha dalka soomaaliya waxay etoobiya ay jebisay xeerarka iyo sharciyada caalamiga iyo madax banaanida dalka soomaaliya xiisada u dhexaysa labada dal ee soomaaliya iyo etoobiya ayaa sii xoogeysanaysa dowladda soomaaliya ayaa bishii hore aynu kasoo gudubnay heshiis amni la gasha dowladda masar iyo mid iskaashi ah waxaana dhowaan dowladda masar aysanadan ka soo dejisay dekada magaalada muqdisho dowlada etoobiya waxay tilmaamtay hubkaasi inay ka digayso in gacanta uu galo ururka al-shabaab isbitaalka al caasima ayaa usoo kordhiyay bajaajleda gobolka banaadir adeegga bajaajkaabe oo kaaran ay ku helayaan waana qiiminimis boqolkiiba konton dhammaan adeegyada isbitaalka haddii aad bajaajla tahay ka faa-idayso fursaddan qaaligah uu ku sameeyey isbitaalka al caasima